ururka ay ku mudoobeen khudradleyda suuqa waaheen ee iidaan ayaa xaflad soo dhaweyna loogu qabtay hotel harwanaag magaalada Hargeysa. Munaasabadana waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha heer qaran ee haweenka xisbiga kulmiye Canab Cumar Ilaaye, siyaasi Maxamed Caalin Timbro, gudiga kampeynka xubin ka mid ah Nasra, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga kulmiye. Hadalladii halkaasii laga jeediyay waxaa ku horeeyay gudoomiyaha suuqa waaheen ee khudaarta iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xubnaha ku soo biiray xisbiga kulmiye. Waxaan leeyahay idaba waxaan aadaynahay ururka iidaan ee khudradleyda magaalada Hargeysa, ururka ugu ballaadhan ee ugu baaxadda weyn qaranka Soomaaliland, waayo waxaad arkaysaa inay yihiin dadka ugu muxuuhaya ugu faraha badan leh ee ka ganacsada suuqyada dalka. Codkana innaga ahayna waxaanu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi Soomaa. Waxaan ka taageeraynaa xisbiga kulmiye ee talada haya hogaamiyaha maanta uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Gabagabadiina mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ee taageerayaasha soo dhaweynayay ayaa u mahad celiyay taageerada ay ururka iidaan ee khudradleydu isla barbartaageen xisbiga kulmiye iyo sida ay u rabaan isbeddel xisbiga kulmiye ku helo doorashada. Waxaana yidhaahdeen, marka waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama maanta suuqii waaheen qaybtii iidaan qaybii kalena ay soo socdaan, aad yacnii abaabulka intaa leeg iyo kaynoo maqanayn isloognahay aynu wadno, dee xisbigu u guulaysanaya idinkuna waxa gelisay waa ka helaysaan. Isa soo abaabulay ee sida sharafta leh isa soo abaabulay ee aan xisbi wax ka doonin ee aan dowlad wax ka doonin, waxay muujiyeen muwaadannimay muujiyeen waxay muujiyeen waxay yihiin bay muujiyeen maasha allah. Waanu idinku faraxsannahay. Anu waxaan leeyahay laba urur waaheen iyo gabanimo labaduba run ahaantii iyagay sababulay. Aniga farxad gaaray toorti intaan xaflad arkayay, xaflad ka xamaasad badan imaamay soo maray, mid buuq badan waan soo arkay, mid dadanka badan waan soo arkay, nooc walba waan soo arkay, si laakiin mid iswata iyadu xaflad weli waxay na weydiinaysay amba midiyo noo keena amba noo keenayn ama waxaa amba musulmaan noo keena. Mar walba waxaan nahay kuwii idinku fikiraya idinka sida hore laydinku mari lahaa. Maxamed Xuseen, Jaamac Star TV, Hargeysa.